بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ دو الكسور دو هذا ورك التلفزيون كعالم جيستار تي في وهذا هنو كلا يديكي ما تحرن تهجود التلفزيون ككلي هاي مجال هذا الجيسة وركنا واحد لسعودين دونا عنك واه محمد حسين شامع قدو بدا وركا وجود وركا رونا وحكم دا guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo soo gabagabeeyay wajiga koowaad ee qaadashada kaarka codbixinta gobolka Togdheer xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland oo gaaray magaalada Gabiley dalalka dhalinyarada heer qaran ee Soonyo oo qabatay kulan ku saabsan doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin horumarka dalka waftigu hoggaaminayay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharax madaxweynenimada xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi oo arrimo sharafeed loogu sameeyay magaalada Qoyta ee oo ka tirsan xarunta gobolka Togdheer dowdiyaal kuwaasi waa qodobada warka ugu doorka roon haatan ku soo dhawaada intaynaan u gelin warka faahfaahsan qadar xayeysiisa